kala fadhigii saddexaad golihiisa lixaad ee baarlamaanka deegaanka soomaalida oo galay maalintiisii labaad ee xildhibaanada deegaanka soomaalida waxay kaga doodeen warbixinta waxqabadka xafiiska xildhibaanada baarlamaanka deegaanka soomaalida iyadoo halkaasi ay jawaabo ka bixisay afhayeenka baarlamaanka deegaanka soomaalida marwa ayaan cabdi waxayna halkaasi cod buuxa ku ansixiyeen baarlamaanka deegaanka soomaalida warbixinta waxqabadka xafiiska xildhibaanada deegaanka soomaalida anoo ku bilaabaya xagga codbixinta ana horta xildhibaanadu way ii siman yihiin mid bayna yihiin ciddaan garanayana cod kama siinine cid walba oo gacanta taagtay waan siiyey anu saaa arkay xildhibaanada 263 xildhibaana kulligood cod ma wada helayaan mid walbada hadduu yidhaahdo degmadaydii baan ka hadlayaana macquul ma noqonayso hudiyada joogtadii nin walba laba gobol buu soo maray labada gobol uu soo maray labada gobol uu ku dhashay maahay oo waan maxaanin walba labada gobol ku dhashay gobol aan ahayn buu soo mariyay si guudna wataa waa looga hadlay waan ognahay xildhibaanada maxaa badankeena ku xisaabtamayaan media haddii aad ka hadashay reerki may hadlin bay ku odhanayaan taa laakiin aan ku xisaabtamayn xildhibaanada guud baa tihiin ummad oo dhan baad matashaan taas waa mid markaa waa inaad sidaa u qaadataan tan khibrad wadaaga waddanka dibaddiisa haddii fursad aanu helo kharash nagu filana aanu helo waan tegi doonaa waddanka dibaddiisa hadduu ilaa yidhaahdo haddii aanu helo dawey fursad iyo kharash nagu filan weeye taasi xildhibaanadu aan waxaan socon karaa dhinac kasta way ka kaban yihiin waayo incentive baan usoo helay gaadiid baan usoo helay xukuumad way nala dadaashay miisaaniyad fiican bay noo qabatay marka taana ha lagu xisaabtamo oo haddii aad danahaagii shaksiyadeed ka weyday meesha dhinac kale inaad u jeedsato macquul maaha xildhibaan baa tahay ummad baad matalaysaa ummadda aada matalaysa degmo iyadoonay ahayn si guud muxuu ahaa inaad u hadasho baahida jirta aad muxuu ahaaye aad u soo bandhigto ood ka hadasho weeyaan tan guddiyadu waqtigu kuma filo guddiyadu waqtigu kuma filo markii ay hadda khibrad wadaaga tageen sanadkan hadda soo socda ugu yaraan inay afar jeer kormeerka iyo dabagal quarterly inay u tagaan oo ay afar jeer noqoto ayaan go-aansanay qaybtii dambe ee warbixinta waxaa jeediyey guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka soomaalida waxaana hadaladiisa ka mid ah jihooyinka maaragtay qorshaha sanadeedka 2014 waa saddex tiir waa suurtagelinta adeeg garsoor oo goob walba laga helo accessibility maxkamadda waxaa loogu talagalay in meel walba laga helo taa markaan leenahay maxkamadda guud ee dowlad aan geynay hataa dadka adeega bixinaya guddoomiyaha maxkamadda guud oo kale accessible waa inuu yahay taa marka waan sameynay oo inkastoo dadka fahamkooda uu yar liitoog u oranayaan maxaa maaragtay laakiin accessible weeyaan helitaanka hanaan garsoor oo taya leh la xisaabtan bulshada leh waa tiirka labaad kow maxkamadda gobolba in laga helo laba helitaan hanaan garsoor oo taya leh oo la xisaabtan leh tan saddexaad waxaa weeyaan xoojinta awoodda fulineed ee hay-adda garsoorka saddexdaa tiir ayay ku jaango-an tahay warbixintan maxkamadda guud ujeeddada qorshaha marka waa la garanayaa in la xoojiyo nidaamka madax bannaanida in la helo nidaam hufan weeyaan higsiga marka waxaa weeyaan in la helo maxkamada deegaan oo shuruucday u dhammaystiran tahay natiijooyinka la filaya waa maxay in la helo garsoor cadaalada suurtagelinta adeega garsoorka ah xaqiijinta madax bannaanida in laisweydiiyaa laga yaaba madax bannaani maxaa mar walba loo soo celiyaa maxkamadda haddayna madax bannaaneen adeeg hufan ma bixin karto oo dhibaatooyin badan baa lasoo maray laakiin hadda madax bannaanida waa la xaqiijiyey kalfadhiyankii ka horreeyey waa kii la ansixiyey bayaankii lagu madax bannaynay maxkamadda hadda ka hor waxaa dhacday guddi fulin hataa inay mar soo magacaabaan ku-xigeen iyo maxamed cumar baaba xilligaa garanaya oo maxkamadda joogay marka madax bannaani markii la yidhaahdo wax badan baa jira la xisaabtanka garsoorka saddex qaybood baa loola xisaabtamaa qaabilaadda cabashooyinka waxaa la eegay 500 oo cabashaa la eegay 521 waxaa kaloo lagu xaqiijiyaa oo garsoorka lagula xisaabtamaa kormeer weeyaan dabagalka iyo kormeerka adeega macaamiisha maamulka suuban iyo waajibaadka shaqo 65 baa la tababaray tababarada laga helo bahwadaagta 20 tababar oo kala duwan ayaa maaragtay ayaa magacaabista sanadkan 1813 darajada garsoorka waa 3 qaybood garsooreyaal qaadiyaal rejistaraala iyo kaaliya garsoore waa marka koowaad kaaliya garsoore dumar shareecada la magacaabo
سلمان مختار سوم نيوز تي في تشيكتشيكا. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا او كليا او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيجا سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق سديد ابر سديد افرجيز اما حدق لبا ابر لبا افرجيز تيو تيو وتلسوم